inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Dhimasho iyo dhaawac lagu qiyaasay oo dhimashada la sheegay ilaa 10 ruux, dhaawacuna aan tiradiisa wali lahaynin ayaa waxa uu ka dhacay tiyaatarka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. waxaa maanta isi soo miidaamiyay qof isku soo xirxiray miino kaas oo soo galay halkii lagu xusaayay sanad guradii 28aad ee ka soo wareegtay markii la furay television Soomaaliya ay leedahay ugu horeysay iyo tii koowaad ee iyaduna ah dib u furkii televisionka ku hadla afka dawladda ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xildhibaano wasiiro marti sharaf bahda saxaafadda iyo dad kale oo lagu soo cazumay ayaa halkaasi goobjoog ka ahaa maantay. geeridu ilaa hadda waxa sidaan idin sheegay la sheegaya ilaa 10 inay tahay, dhaawacuna wali ma cadda. wararka dambe si ayaanu idinku soo gaarsiin doonaaye Cabdiqaadir Cali Xuseen bal faahfaahinta warkaasi xanoo soo gudbiyo. xarunta golaha murtida iyo madadaalada ee tiyaatarkii qaranka oo ay ka dhacaysay munaasabad balaaran oo lagu maamuusayay sanad guuradii 28aad ee ka soo wareegatay aasaaskii TV-ga qaranka oo ay ka soo qayb galeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku meel gaarka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo isugu jiray ururada haweenka iyo kuwa dhalinyarada, suxufiyiinta ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho iyo marti sharaf kale ayaa baarako iyo 10 qadar daqiiqada ah xilli uu khudbad halkaasi ka jeedinayay ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ay garab taagnaayeen xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxa hoolka ay munaasabadu ka dhacaysay ka dhacay qarax xoogan, waxana uu jawiga isku bedelay sida tan. waa soo baahanahay inaan ka barano walaga maarmaan, laakiin inta waxaan leeyahay hal sano gudaheed qaraxa ismidaaminta oo la sheegay inay fulisay gabar ay ku xirnaayeen walxaha qarxa ayaa waxa inta la ogyahay ku geeriyooday in ka badan 10 ruux iyo dhaawac ku dhawaad 30 kale oo dhamaantoodba ahaa dadkii ku sugnaa halkaasi. dadkii ku geeriyooday qaraxa ayaa waxay isugu jireen mas'uuliyiin ka tirsanaa xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, mid ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed iyo dad kale oo ku geeriyooday halkaasi. sidoo kale dadkii ku dhaawacmay qaraxa ismidaaminta waxaa ka mid ah in ka badan 10 suxufiyiin ah oo ka mid ah suxufiyiinta ka howlgasha gudaha magaalada Muqdisho oo ay ka mid ahayd wariye Xamdi Maxamed Xasan oo ka mid ah wariyaasha TV-ga Somali Channel iyo suxufiyiin kale oo dhaawacyo culus iyo kuwa fudfudud ay ka soo gaareen qaraxaasi. ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka badbaaday qaraxa ayaa shir jirayd ee uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu si kulul u cambaareeyay weerarka isqarxinta. waxaan uga xamahay falkii waxyeelada ee maanta wakaaladda murtida madadaalada National Theatre-ka oo ay ka dhacaysay xafladii sanad guurida 20aad ee TV-ga qaranka iyo sanad guuradii koowaad ee dowladda TV-ga qaranka Soomaaliyeed. waxaan aad u tacsiinayay ummadda Soomaaliyeed oo kale magaca xukuumadda intii dhimatay Ilaahay naxariisto, intii dhaawacana Ilaahay uu siiyo caafimaad degdeg ah. waxaan koo qaban kana ka cadeeyo in falkaas xushmada uusan naga leexinin wadada aan ku raadinayno soo celintii qarnimadii, midnimadii, karaamadii iyo sharafta Soomaaliyeed. waa dabcan caado ay u tahay argagixisada caalamiga ah ee Al-Shabaab iyo la mid ah markii laga adkaado furinta dagaalka inay dib u soo laabtaan ay laayaan wadada suuqaan masaakiinta iyo shacbiga caadiga ah. marka waxaan naga go'aanay xukuumad ahaan in aanu la dagaalano ilaa inta aanu ka sifaynayno dalka Soomaaliyeed. qaraxan ismidaaminta ee sababay qasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa waxa uu ka mid noqonayaa qaraxyo dhowr ah oo waxyeelo xoogan geystay kuwa oo ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.